xogyaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya antoni catres ayaa ergey cusub usoo magacaabaya dalka soomaaliya katrina lenga oo u dhalatay dalka ingiriiska ayaa waxa ay noqoneysaa ergega gaarka ee soomaaliya iyo madaxa xafiiska kaalmeynta qaramada midoobe ee soomaaliya u fadhiisan doono antoni catres xogayaha guud ee qaramada midoobe ayaa waxa uu sheegay in katrina lengada ay tahay diblomaasiyad sare xilkanina ay kala wareegeyso ergegi e wakiilka qaramada midoobe u qaabilsanaa soomaaliya jemes swan oo u dhashay dalka mareykanka kaasi oo in muddo ah ka shaqeynayay soomaaliya ergega cusub ee hogeeyaha qaramada midoobe u qaabilsanaan doonta soomaaliya katrina langet ayaa waxa uu sheegay xogeyaha guud in ka badan soddon iyo shan sano waaye aragnimo ah inay u leedahay arrimaha diblomaasiyada horumarka iyo xiriirka caalamiga a waxa uuna sheegay in ay horay uga soo shaqeysay wadamada afrika مدحوينها جمهورية دفدر الكا سوماليا حاس الشيخ محمود يا كولان سقوتنا وحا او يا سوماليا كولا قاتا وكيل كاقار كاي حوغا ايها قرم مدام بدوبا وقابل سنا سوماليا جامس سوان كاسي او حل لغاسي سو قبق بيه ايش قديس الدبلوماسي ده ده او كو جوغ دل سوان دور كاو كا قاتا تاقير دا دولد نمضا سوماليا قارا هان قرمت كا ابارها دقال الشباب كدن كا مرين عالي نور مارزا CBA TV, morte show.